damaashad kan iyo ciyaar raqabeed kan oo ahayd xaflad ballaaran oo masuuliyiinta urur siyaasadeedka umada ee Soomaaliland ay maanta ku soo bandhigtay hoteelka maana gasowse magaalada Buurama 19 musharax oo tartami doona golaha deegaanka ee degmada Buurama ee gobolka Awdal xafladan urur siyaasadeedka umadu ay ku soo bandhigeen musharaxiinta 19 kooxnooda oo isugu jiray gabdho iyo dhalinyaro ka kooban aqoonyahanno iyo saxafiyiin door ah ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka umada madax dhaqameedo qaybaha bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Buurama iyo taageerayaal tiro badan oo urur siyaasadeedka umadu ku leeyahay gudaha magaalada Buurama ee gobolka Awdal munaasabadan ayaa waxaa laga jeediyay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka umada ee gobolka Awdal iyo degmada Buurama waxaana ka warabeen xubnaha urur siyaasadeedka umadu u soo xulay tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Buurama inay yihiin aqoonyahanno rag iyo haween bale oo ay soo xuleen horumarinta degmada Buurama musharaxiinta urur siyaasadeedka umadu u soo xuleen golaha deegaanka ee degmada Buurama ayaa munaasabadan ku soo bandhigay qorshahooda waxqabad ee ku aadan degmada Buurama iyo sababaha ay isugu soo sharaxeen golaha deegaanka ee degmada Buurama ee gobolka Awdal dhammaan tayo waxaan isleenahay insha Allah rabbi ilaahay ugu guuleeyo xilkaasi la idii igmaday ee diigsanaysaan in aanu wax ka bedelno ku mustaqbalka musuqmaasuqa dowladda hawse ka jira qodobka labaad inaan wax ka qabano ku tagafalka cashuurta dowladaha hoose ee sida غير العادي كان الله وقتك بفاية ظلم كالصد حاضر يقوم من يسن وفي لعزة مجالة بورما إلى وحبة لك في بدل الله سلا إيمان تطهي نقدر حقا نفع استعمال دوناي وفي نقل دونا خوف إنا استعماله ما مفجعا الله إنا استعماله وحيابا أقوم من يسن لو مدك لك عيك الله فأسبارا بسترشا وكوها مع المدر هل في يوم الحمد شيئي ما نصمينا كوها وكوها كوها يوم فضل سبيلا نسوى intii ay munaasabadani socotay ayaa isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenkii urur siyaasadeedka gurmad oo ahaa ururadii siyaasadda ku haray Muuse Carab Dugsiye oo isagu sheegay inuu ku soo biiray urur siyaasadeedka ummadda kulli waxaan ahaa gudoomiye ku xigeenkii gurmad muddo badan baan aqoonsanay hadda waxaan go'aan baan gaadhnay haddaan ahay gobolka Awdal waxaan maanta marka laga bilaabo iyadoo musharaxiinteedii joogaanba waxaan soo biirnay oo la midownay ururka ummada qodobayna halkaas aad la ka jeediyay gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka ummada professor qasim sheekh ibraahim tubeec oo ka waramay waxyaabaha laga rabo xubnaha ururkooda ay u soo sharaxeen golaha deegaanka ee degmooyinka Soomaaliland taasi oo sheegay inay tahay ujeedada lagu dhaleeyay inay horumariyaan degmooyinka dalka gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummada dr maxamed cabdi gaboose ayaa isna ku amaanay murashaxiinta ay soo bandhigeen urur siyaasadeedka ummada ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Buurama aqoontooda uu ku tilmaamay inay u leeyihiin wax ka qabashada iyo horumarinta degmada Buurama markaan eegay kumar cudi hadalkii maanta ee professor qasim markaan eegay qaabkii aad u soo xusheen ee ka duwan dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ee xildhibaanadeenna oo aan taabanayo ayaa waxaan garan waayay inaan idinku mahadcelin weyo wax kamaana wamaasantii وحضرم قاسم إيفاني أولها فأضم ملاس وريك وما أنت دور متمدد ومهد أمان من تيتاك حدودة أولك ومدى يرقو كامري يقولك أوضل ومهد أمان كاريك كوالي فقا هالكا جوغا شرمك يا إيشا غي وحيو بريه جامعي بريه هالكا وحاكا كران كتا يا كرو كوحيكا waa warbaahinta ciidanka ka shaqeeya saxufiyiin wey saxufiyiintu marka dhow saxufiyiinta ku jiray marka waa nin baa weydiiyey wuxuu yiri maxaa saxufiyiintu aad u marteen
وعمال ما هن كسر ده جدها دجموين كسومال لأن وديار جرو أي وضعن ورده السياسة ده يا كديسان سومال لأن سيد يوسف حولن لهاين حبنا هو قيب جري يا ترتن كقول يا شديجان كأي كوكال عريا ورده السياسة ده سومال لأن الرسياسات كومضة أيانا نقول يا الرسياسات كي صوبندقة مرشحين تو قطرة بدن قولها دجان كي دجمة بورما هاشم شيخ عمر قط سومال ساتي في بورما